بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن أوناكسن طاوضي شاقيمها يقدرين تنبونا وكونا سودا وادا برنامج قارة ويدين سود دياريي ورباهنتا أقادين 24 برنامج قاسي هولوغو قبتين مقالة نيرابي عاصمة وادنكا كينيا طاوضي البرنامج كاني وسقال قوردي كسو وريكتي حاسوقي كدعي أقادين يا قارهان qorraxay caasimadeeda qabri dahare xasuuqan ayaa ahaa mid dhammaan ba shacabka Soomaalida ogaadeenaya ku noqotay dhimbiil daba. Intaan daawadayaal barnaamijkaasi ay ka qayb gali doonaan abwaano iyo fanaaniin ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ogaadeenaya ee bariga Afrika ayna u gelin qadar aan dhageysano taariikh yar oo ka mid ah qaabkii uu xasuuqaasi uga dhacay magaalada qabri dahare. maanta waxa niyadeeda calweeyay oo dareenkayga sidii magnetka u soo jiitay 15ka November. Waa maalin aan hubo in xusuusteeda uu qof kasta ogaadeen iyo u dhashay ka argagixi oo ka murugoon, marna uu ka weyrixi oo naftiisa wacad kula geli in uu aaro waddaniga xaadarada lagu dilay. 15ka November waa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xasuuqii ay ciidamada wayaanuhu magaalada qabri dahare ugu geysteen dhalinyaro maxaabiis ah oo dhowr iyo labaatan gaadhaysa iyo qaar ka mid ah dadweynihii magaalada. Waxay ahayd maalin talaada, taariikhduna waxa ay ku beegnayd 15ka November sanadka 2005 markii ay ciidamada wayaanuhu si nacabnimo ah ugu xasuuqeen magaalada qabri dahare dhalinyaro maxaabiis ah oo muddo ay ku haysteen xabsiga magaalada qabri dahare. Waa maalin xusuuskooni iga mudan oo xaaddu iga gubato. Waa maalin xiskayga ku abuurta xanaaq sii xoojiya dareenkayga diidan xakamaha gumaysiga. Waa maalin sii kordhisa xushmadda aan u hayo xoogga dalka ee xabadda u qaaday xornimadeenna iyo xaq u dirirka jowxo. Waa maalin xaasidku ku farxo xabiibkuna ka murugoodo. Waa maalin geesigu ka dhiidhiyo fulayguna la dhiidhiibsado. Waa maalintii wiciidda qabri dahare qulqulay dhiiggii qaaliga ahaa ee dhalinyaro curdan ah oo weli cimrigoodu weynaanin. Waa maalintii cadow ku wiirsaday curado aan la quuri karin iyo cududii halgankeenna. Waa maalintay xabaal u dheelmadeen wiilashii xurka ahaa ee loo carbiyey xeeladaha dagaal. hase yeeshee inkastoo 15ka November ay xanuunkaasi xambaarsan tahay, haddana waxa ay ka mid tahay maalmaha uu sahaydoo dareenka keena diidka ah ee hogaaminaya waddaniga daacadda ah ee nolosha gunnimada ah ka doortay geerida xalaashaha. Waxay taariikhdu sugtay in markasta oo gumaysigu kordhiyo cadaadiska iyo dulmiga uu ku hayo dadyowga uu gumaysto uu sii kordho kacdoonka lagu diidan yahay xukunkiisa iyo jiritaankiisa labadaba. waxaa jirta dabeecad ay gumaystayaasha oo dhammi ka siman yihiin oo ah in gumaysto oo dhammi uu fulan yahay. dabeecaddaas ayaana ugu wacan in gumaysto oo dhammi uu isku dayo inuu awood ku muquuliyo dadka uu gumaysto isagoon u kala aba yeelin maxaas iyo cidda dagaalka kula jirta. waxaa dhacday inuu mararka qaarkood xeelad adeegsado, haddana mar kastaba siyaasaddiisa awood ku muquulin ayaa buddiga u ah. waxaana sababu ah malahayga waxa uu isog yahay inuu xaqdarro ku socdo oo dad iyo dal aanu lahayn uu islahaysiinayo, isla markaasina uu doonayo inuu sidaasi ku manaafacaadsado. wuxuu kaloo og yahay in dadka uu gumaysto ayna ogolayn arrintaasi oo ay kolleyba ka dagaalamayaan. gumaysiga xabashaduna waxaabuu malaha gumaystayaasha kale sii dheer yahay, isagoo xataa ka cabsada dadka reer ogaadeenya ee u xidhxidhan. waxaanu doorbidaa in uu xabad la dhaco oo xabaal ku hubsado, ilain waxa uu og yahay niyadooda iyo meesha ay taladu uga go'an tahay. 15ka November ma aha markii ugu horreysay ee gumaystaha Itoobiya uu xasuuqo dadweyne aan waxba galabsanin oo reer ogaadeenya. waxaa ka horreeyey xasuuqyo kale oo ka dhacay magaalooyin kale oo ogaadeenya ka mid a.
waxaanay u badan tahay in xasuuqyo kale ay ka dambeeyaan mar haddii uu gumaysigu weli dalkeenna sii haysto. hase yeeshee xasuuqan iyo kuwii ka horreeyeyba ma liilijin doonaan niyadda birta ah ee dadweynaha ogaadeenya ee qalabka u qaaday sida ay isaga xorayn lahaayeen gumaysiga nacabka ah ee dalkooda xoogga ku haysta, waxaanay shidaal u noqon doonaan dagaalada lagu baadigoobayo xorriyadda dalka ogaadeenya. shuhaadadii xasuuqan lagu laayeyna waxa ay taariikhda halganka ka galeen baal dahaba, waxaanay weligooda ku daabacnaan doonaan allaabta qof kasta oo wadani ah oo u dhashay dalka ogaadeenya. dadweynaha ogaadeenya waxa ay xusuusnaan doonaan erayadii ugu dambeeyey ee dhallinyaradaasi laga dhaxlay markii ay ciidamada wayaanuhu qaar dhallinyaradaasi ka mid a hor keeneen dadweyne si qasaba loogu soo shiriyey garoonka qabri dahare ee ay ka dalbadeen in ay dadweynaha u sheegaan in la khalday, hase yeeshee ay dhallinyaradaasi madashaas ka sheegeen iyagoo weliba qori afkii lagu hayo hadallo dadweynaha ugu baaqaya in ay gumaysiga ka gilgishaan iyaguna ay dadka iyo dalka dartood u dhimanayaan. aad baad u mahadsan tahay mudane cabdinuur. halkan maanta waxaan ku xusaynaa waxaan tiiraanyadeedii iyo danqashadeedii faraha badnayd iyo xanuunkeedii iyo xadgudubkii foolxumada uu lahaa aan rabnaa inaan ku soo bandhigno goobtan aan fadhino annagoo ka tirsan kooxda danab iyo qaar ka mida jaaliyadda faraca faafan ee magaalada Nairobi dalka Kenya. xasuuqa oo ka dhacay magaalada qabri dahar isagoo silsilada ahaa maalmana socday markuu qabri dahar ka dhacayna meelo kale oo ogaadeenya uu ka dhacay sida gubitaankii magaalada fooljeex iyo xadgudubyo kale oo foolxumo badan mar walbana ka mid ah gardarada aan xaddhaafka een la qiyaasi karin ee xukuumadda kilitaliska ee jabhadda ee wayaanuhu ay kula dhaqaaqaan shacabka soomaalida ogaadeenya aan waxba galabsanin cid u hadlaysa oo loo yaro oo ka damqanaysana aynan lahayn markii laga reebo jabhadda wadaniga xorriinta ogaadeenya iyo taageerayaasheeda ku baraarugsan gardarada iyo waxyaabaha aan loo dulqaadan karin ee bini'aadamnimada ka baxsan mar walba Itoobiya shacabkana kula dhaqaaqdo. waan ka xunnahay, waana xusuusan doonaa, mana aha kii keliya ee ka dhaca dalka ogaadeenya kan maanta aan xusayno tusaale u yahay inta kale ee maanta aanan meeshan ku sheegi karin ee isla waayada uu kan dhacay dhacay ama ka dambeeyey ama ka horreeyey. dhammaantood waxaan Itoobiya u sheegaynaa inaanan lowsanayn, inay noo wada qoran yihiin dhammaan, inay noo wada xusan yihiin shacabkanaguna mar alla markuu haaddeeda helo oon awooddeeda helo dhammaantaanno inaan u wada ooyi doono walaalahanno naga tegey oo iyagoo laga gardaran yahay cadowga uu mar walba ku dilahayay oo ku leynhayay oo ku xasuuqayay oo ku gumaadahayay hantida iyo dhulka iyo dalka iyagoo ay leeyihiin iyo guryaha iyo waxay dhaqdaan oo dhan. umana dulqaadanayno, mana ilaawi doono, mar walbana way nagu turqan tahay. hadday mooda Itoobiya inaan intaa kaga cabsanayno kaan annagu dhalla iyo midka aan dhalan iyo kii dhintay dhammaanta anu isku mabdabaan arrintaas kana ka u shaqeeya xitaa wuu ogyahay walaalkiisa la dilay, waa inay middaa ku talagashaa duu allaydno. annaguna waan wadaynaa, waan ku dhimanaynaa annagoo waddada xaqaa ku taagan oo Itoobiya ma yala waxay nagu hayso, yaanu ku dhammaanayna dhammaantaanno. intaas aanan kaga bixi goob joogayaal baa inala jooga kooxda kala joogta oo heesi iyo maxay ahaydey abwaaninteennu ay ku soo bandhigi doonaan wixii ay inoo hayaan waqtiga oo yar. intaasan waana idin salaamay muddo reer ogaadeenya, waxaan leeyahay dulqaad. bismillah. horta dhammaan aynu bal mataqaanaa ilaahay u barino iyagoo mataqaanaa wada shuhadoo shahiiday intii gumaysiga iyo cadaawo inaga dilay oo dhan rag iyo dumar mataqaanaa dhalaan iyo ciroole cidii dooniha micnaha intii dooniha ka koobnaadaan. marka horta ilaahayaga mataqaanaa naxariista jannaha ka waraabiyo, inaguna mataqaanaa markasta waa inaynu sidan iyo mataqaanaa si lamid ah aynu wax xasuusnaano oo mataqaanaa dhibaatooyinkii iyo hagardaamadii iyo waxyaabahu cadowgiina gaadhsiiyeen oo dhan mataqaanaa markasta waa mid inaga xusuus gaara inagu leh. intaa markaan ka yimaado xasuuqu iyo gumaadku iyadu markasta waa mid joogta ah, laakiin maanta waxaan si gaara mataqaanaa u xusaynaa oo aynu mataqaanaa u xasuusanaynaa waxa weeye waa xasuuqii ka dhacay qabri dahar. marka aad baan uga xunnahay mataqaanaa wixii dhacay dhammaantano maamaalin mataqaanaa murugo iyo xanuun badan noo leh, waa maalin diiqa leh, waa maalin mataqaanaa maalin madow ummaddeenna iyo qof kasta horey ogaadeenaya u ah. marka
انت حسن كل هذا نور ديلا هذه هذا يا بحصلت ابوان ان ادق انه كفي سي هنا خضر عبد القرى وكمدا جوجياشي بسم الله وهم هذا الهي والله وضحنا مثلا هي وربعين تو 24 ومر بالبكو هذا شهر ربطان دران كشعب سومالي اوغادين اهنا افيان كشعب كسانو امسانهي يعني ادو ما حلنا هي sida shaqteen ba maanta oo ku beegan maalintii xasuuqa qabidaar waa maalin qulubta shacabka Soomaalida oo gaadin aad ugu weyn gaar ahaan shacabka reer qabdaar waa maalin aan afka lagu cabiri karin wixii meesha ka dhacay ee tareen ahaan lama taqaanay ruux walba goob ay aanu khaasatan aan goob jooga ka aha xasaatay aan af lagu cabiri karin dibkii meesha yaalay mashaqadii taalay iyo murugadii faraha badnayd ee ka muuqatay wixii dhintay dhimaybe ee wajiga shacabkeena ومانتا وكبرانتا شن توانكي فبراير نوفمبر I mean شن توانكي نوفمبر 2005 وحلقة شغل في الأسعار سنة مانتا أو مالنت حسوق قبر دارة ون أدي أدو كتيران زي سنة هاي ومدرير وقاعدين يا حسوق يو دبعت هذا يدلك يبابك لوجيستي أيان إسكون مانة مانتا إن عن لقب سنة إنتي شي دين إله ونحرسته إنت نال إله عافية لأن هاي inta dibaatada ku soo gaadheena ilaahay ha uga boogadayo maadaama ay tahay xasuuq aad iyo aad u fool xumaa maalintana uma dareer ogaadeen ya meel kasto joogto ay qalbiga aad iyo aad u gubinaysay ruuhanta waa maalin aad iyo aad in xusuusteena ku weyn aad iyo aadna waxaan ka murugaysanahay xasuuqii ka dhacay magaalada qabri dahare xasuuqa soo loo geystay wiilal dhalinyaro ah oo urdan ah oo reer ogaadeen iyo ardaydi ahaa een ubaxii dalka ahaa een anigu waxa intaa isii dheer maalinka iyada goob joog banka ahaa xasuuq uu dhacay xagna waxa farxad ah in allee intii xasuuqa geysatay maalinka hadan wajigooda garanayay iyo hadan magacooda garanayay maalin aan maanta ahayn insha Allah maxkamad caalami baan soo istaajin doonaa dadkaasi ee gubeysiga Itoobiya ah ee ugu weynaa ninka xilliga joogay ninka ahaa Walituru een birgeerka ama aan ilaahay kifdoorka qabdaare ninkeesay ah waanu haysanaa isaga iyo hooyadii iyo in allee inta gumeysiga een maxaan ku raadaa xasuuqa wiilasha loo geystay maalinka goob jooga ahayd ku faraxsaneed een maxaan ku raadaa wiilasha dibka loo geysanay goob jooga ka ahayd een runaanta xasuuqa wuxuu aad iyo aad een niyadeeda ugu reebay wiilasha waxa lagu leenayaa xabada ma ahaynba biraha garaaidka dhagaxa waxyaala caynka abaha maxabiis waxay ahaayeen aad iyo aad u liita een maxaan ku raadaa barnaamijyad yaan jeclaan lahaa in wariyaha reer ogaadeen ay ka diyaariyaan waxaan halkan aan u soo dhaweynaya een aan ugu mahadcelinaya website-ka ama TV-ga ogaadeen 24 fursada noo siiyay inaan codkeena anaga xor ah oo umadeena aan u hadlino maanta uma ogaadeen iyo shacabka ogaadeen iyo xurriyada aan maanta haysanay ma haystaan anaga cod u ah anaga xoog u ah anaga aqli u ah anaga insha Allah ka dul qaadeyno waan la xisaabtami doonaa international criminal court kana waan geyn doonaa dadka cadawga ah ay xasuuqa geystay insha Allah inta aan kaga baxayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mahad dhamaanteed waxa usugnaatay ilaah subhanahu wa ta'ala aan mahad labaad waxa iska la warbaahinta ogaadeen 24 oo ino suurta gelisay barnaamijka qeyrada la inaan maanta isugu nimaadno say walaaladeedu iga horeeyay ka wada hadleen maanta waxaan halkan isugu nimaadon oo u qeyro ooyna xasuuqii ka dhacay magaalada qabri dahar 2005 mana aha mid aan iloobi doono mid qalbiganaga iyo xusuustanada ka baxaysana ma aha micnuhuna ma aha xasuuqaas uu inuu ogaado inay ka dhacay maalin walba xasuuq uu ka dhaca hadana maanta waxaan u fadhinaa xasuuqaas oo aan xuseena tiraayadiisana meesha u fadhinaa waxaan iloobi doonana ma aha Itoobiya iyo wixii cadawa ee ummada dulman ee reer ogaadeen iyo dib ku haysana waan ka aasan doonaa insha Allah wadna mahadsanid bismillaahir rahmaanir rahiim maanta aanu fadhino xasuuqii ka dhacay magaalada qabri dahar 2005 bishii 19aad aad baan ugu xunahay maalintaas xusuus murugo leh inay ugu wada reebtay dhamaan shacabka Soomaalida ogaadeen waxa maalintaas si bahalnimo ah loo qashay dhalinyaro yaryar oo aynigeena iyo kuwa inaga sii yaryar bale oo lagu dhex qashay magaalada Bartankeeda runtii intii goob jooga ahayd iyo intii magaalada qabri dahar ku sugnayeen goob jooga ahayn
يا أنتي وجدين يكسوك نيدا مقالين كل شوكتي حسوس حسوق على المرجع ده ده كده هو دكتور دعي لما أنت نقد بنا قبض حنا نقد بنا قم رجع سنة هي إن شاء الله تعالى ما أنت مالنا أنا هم بعنا لقى بذا لما أنت تسيد ونفترض شيء لقى بذا أرجو دونا ما أنا هوحل إلو بدونا دبيع والبو دي جو الشعب كوجدين يا شريف كا شعب كرير وجدين يدي جو ذا شريف كا دبيع والبو كده هذا تيجو ميسو جيستين إن شاء الله تعالى والله حساب تم دونا هدي وقبل كهان شري مال قبر أه أو عن وحبل لقى وجان كرين ما أنت أدوينه وسكوبة الحين هي وأنا لو ذوقي هي هي أنت لكل هاي إن شاء الله تعالى أنت كفر حسنا أنت جوبتوك هاي ذقار كم إذا عوض قرن إن أنا إن بدنا وكم إذا لو جانا لو جان دورنا وصل والمحكمة عدالة لو ذكر كيرن دورنا إن شاء الله لما أنت واد مهت تنتهين كسوق يبقى ياشا حفلة حسوق نوفمبر شن إيه طبعا كسود عيلة بدو كون إياه شنتي وح كلام ماتن لما أنبا دعوة ياشا برنامج كنا ما أنت دعوة يال برنامج كني sidaan horeba in ku sheegnay waa barnaamij ku saabsan ama lagu baroor duqayo xasuuqi ka dhacay magaalada qabridaar caasimada gobolka qorxay 2015 November 15-keedii mana aha oo kaliya qabridaar inuu xasuuq ka dhacay balse xasuuqan ayaa waxa uu ahaa mid dhammaanba shacabka Soomaalida ogaadeenya ku reebay muruga gaara kadib markii la laayay arday ama dhalinyaro oo dhaxaysa da'doodu inta badan todobiyo toban ilaa shan iyo labaatan kulli magacyaantoodii nooma ayna suurageleen inkastoo ay goob joogayaal maanta xafladan joogan fiicnaydna ama ay arinta maalka hore ahayd in laga soo qayb geliyo ama ka soo qayb galaan dad maalintii iyagu kamid ahaa dadkii rasaastu sida tooska ugu socotay balse waxaa jooga goob joogayaal kamid ahaa dadkii maalinta murugadu tooska ugu soo dhacaysay ee dhalinyarta maalintaas meesha lagu laayay magacyadooda qaar kamid ah ayaanu haynaa noomana wada suura gelin iyaga oo farabadna inaan wada helo dhalinyartaasi waxaa kamid ahaa Xasan Siyaad Sirgax Maxamed Cali Dheere Cali Gani Cabdi Aziz Xareed Ajoli Nuur Axmed Yuusuf Cabdullaahi Sulub Maxamed Bashiir Macalin Xasan عبد الرحمن معلي عبدي أبو راس عبد الله محمد إسماعيل عبد ولي أحمد محمد دلينيرا كلي قار كمبدا انت بدن قبل الله أقاذين يأيكا كوم لاين مارنتاس بلس نسيب وناك معيانتو أورنا مايستيران بربان لهينين وحا كمبدا ها ديو وحا كولو كمبدا ها جيغو وحا كمبدا ها علي ديري وحا كمبدا ها سنديري وحا كمدها فرحان وحا كمدها عبد الرحمن وحا كمدها فرح حسين عبدي قار كله ايانا مغعيانتو دهيني لكن سبحان رجينينا مغعيانتو دهور لما يستيران سي تاريخ ده اوغادينيا اوغشو ان ان حسكن حسك حيام انتكو الرئيسة ان ورباهين ته اصاب بانريك دوانو ان كون نقونا برامش كيني يقوب جوغاشي ان كوب باللابو خدر عبد القروح او كمدها معاني تاسي مروغة ده بدن dadkii iyagu goob jooga ka ah xasuuqa 15ka November 2005 kii Khadar Cabdi Qurux bal maalintaas waxyaabihii aad dareemaysay iyo waxyaabihii saameyntaada kugu reebay eeda maray iloobi karin ee maalinta halka ka dhacay maxaa kamida bismillaah wa maasanta walaahanti horta maalintaas maalin la iloobi kara ma baa aha waa maalin dareenka dadka aad ugu weyn waa maalin qalbiyadeena sawirra aan ka mahadhoyna ku reebahay waxaa ayay qalbigay ku soo dhaadhacay mar walba ma taqaanay aan ka bixin waxa kamida wiilasha oo xilliga ay cararka ku jireen faasas iyo dhagaxyaan guriyaha inta laga soo bax lagu dilayayo iyadoo ay sababaysay dadka eryanaya ya dad aqoon u wada lahaa oo dadkii inta badan xabsi ku hayay maxabiista ay u ahaayeen iyadoo si arxan dara qalbiga bilaadamku uusan sawirtoos ka bixin karin walaal dhaqmahay rohantina wiilashaas dibka la mariyay wax ma taqaanay aan afham hadal ku soo koobi karo haqiiqiyan ma aha marka ma hadhooyinka waxaaba ay waxa kamida sida arxan darada ee dhagxaanta iyo bangada wiilasha loogu dilaa ay la hadana qalbigay kama baxayso aad iyo aad ayaad u mahadsantahay daawadayaal barnaamijkani waa barnaamij sidaan ugu magacdaray baxa suuqii qabri dahar 2005 shan iyo tobankii November
goob joogayaashu way joogaan kuwa kale ayaa weli noo harsan sida nafti hore cubeed oo kale waxaa jira oo kale buraanburo ama gabayo aan idhaahde iyo suugaan kale oo loogu talagalay bal suugaanta ugu horeysa waa gabay si casriyeysan ay wada qaadayaan Abwaan Cabdinaasir iyo Farxaan aan ku horeysiyo Farxaan taariikhdu waa shay dharagkii la taahiyo waran toosan oo adag kii lagu tumaatiyo iyadaan ka tagino cisho waliba teeday gooni u tusmaysaa maantana tolkaygu waxaan taaganahayoon idin wada tusaalayn dhalinteenna toolmoon sida loo tirtirayo wayaanuhu u tarangoyn way tusaale noqotee dharaar lagu tilmaansado qabridahar xasuuqii tagi waaye een harin waxa aan tabaynaa iyagoo wax noo tari kuwa cadowgu toogtay lagu furay tacshiirta oo tikre ka siiyay maag ugu tunta dhaarta waxa aan tabaynaa iyagoo nataa kuli tacaddi xadgudub daran kuwii loola tagay gumaysigan ka turuqweyn oo dharaar ku taagsaday waxa aan tabaynaa kuwa taliskan boobka iyagoo wax taaranin xasuuq kula talaabsaday waxa aan tabaynaa kuwa aan ku taagnayn tagoog iyo halbowliyo kuwa tiir ahaayo waalidkay tircinayeen iyo ehelkii taagnaa dhammaan wada tasoobeen daawadayaal barnaamijkeena ayaan bartamaha kaga jiraa waxaan haddana makarafoonka ku wareejinayaa ayaan Cabdi Carab iyo heestii ay ugu tala gashay maalinta xasuuqii qabri dahare oo ku beegan 15 November.
وضياش قيمه هي قدرين تمدنو هدان انت اسيكي قدمنو هستي قيرادة بدنايد كساب سنايد شن ايه طبانكي نوفيمبا اوها دلغة جوغو ساقال سنو اوي كشي هيدين انك بدان كو يالباتن دلين يرا او دادو دحيسي تدوبية طبان الى شن يالباتن دلين يرا داسي اوهرنتي اهيد مد آن اللو بهينين ويلغي شعب كر سومالي دو اوغادينيا ان برنامشكي ان هدي آن سي قودة قلو ونفتي هوري عبيد حافظ أو كميد أهرونتي تدكي مالي تاسي مروغة دالا قوب جوكا وها هاي عبيد مالي كاو حايد مالي انتلاذة باهيد ساعد وحايد سيديت ساعة باهيد لابد يكون شانتي آني لهذه مالي انتا حسوقة قوب جوك بان وها سيوحو لعيين إيا سيدي محام كرادا ويليش الله حسوقي با وقتي قا ير أوجي حتى أن سدول استاج قو حسوق صدور لعي يصدور أصوب بالعضي إن حسوق حول لعي ويلش ولا بقى قليه أو ويلش أرطي ذا ويل بأرطي بأهاين ومحبيس تها يا وح أن آدمها لقول دقائق يقول دقائق إن محن كره ذا ويلش أرطي ذا مت كم ذا إن كبا لجو سدول استاج الدنيا دنا روح إن كبا iyo waxyaalo noocaas oo kale uma dul qaadanayaan aadamuhu in aburiska iyo maxabiisa loo geeyay sida loo geystay macnuhuna ahaayeen inay la eriyado oo loogu tilmaamo wax la yiraahdo baxsad maxabiis ay yiraahdaan marka ay wiilashi xabad bay ka dul rideen deenina xabad uma istaagay wiilashi marka ay ka soo baxeen deerkii ka soo daateen ya waxa ninkii naftihiirihi ruuxi ugu horeeyay ardayga ugu horeeyay waxa lagu dilay meel u dhow meeshan maxabiistu ay ka soo daateen xarada lagu hayay ah bartamaha magaalada meel wasaaradda waxbarashada wasaaradda beeraha ah oo ku yaala magaalada bartankeeda xagana ka handraashka meel halkana ka u dhow teeleega ninkii ugu horeeyay waxa lagu dilay barta muqayad u dhow waa mid suuq yar oo dhaadhaca magaalada halkii ka soo daateen laba ardaydii kamid ah la xasuuqayay baa lagu dilay way sii socotay wadada dheer ee misaajiska maqfiray magaalada magaalo cusub ku yaala dhinaceeda umba wiilashisa loo tahay la yeer beer la yiraahdo Nuur Abgaal inta marka
xusuuqa waxa dadka ku abuuray ooyinta nagu abuuray ilaa hadda maanta aanan iloobi karin waxaa ka mid ahaa in lagu laayo lagu dilo biraha garaa'idka iyo dhagxaanta ah runtiina wax aad iyo aad jiirku u diida ah maalinka maalin waxay ahayd xusuuqa ay ka qayb qaateen dhammaan wax alliya wixii joogay magaalada qabridahare ee maamul ahaa hadduu soomaali ahaa iyo haddii maxaan ku rahdaa ahaaba qolada ciidanka ah ee joogtay dadka caburinaysay inkastoo qaar ay ka maqnaayeen maamulka qabridahare ee xagga iyo jigjiga ay joogeen haddana inta joogtay magaalada qaar baaba dhex ordayey waxaan alxamdulilah ah oo ummadda reer ugaadeen aan u sheegayaa in dadka magacyadooda aan hayo dad badanna aan u sheegay wax la iloobi doono aynan ahayn magacyadooda iyo halka ay maxaan ku rahdaa ay joogaan ilaa ay ninka ka yimid governor magaciidiisi waan hayaa ninki ahaa bahalkii ahaa ninki korneelka haysta ciidanka kifirdoorka qabridaare weli turuu ahaa waxa weeyaan waa alxamdulilah haddaan hayno hadday dadka xasuuqeen dad aan garanayn ay yihiin maalinkeenoo gaadhaana insha allah waxaan keenaynaa maxkamad caadila marka xasuuqa waxa uu ahaa xasuuq wadareed buu ahaa dad shacab aho marka wiilashii xabaal iskaba jiray ka mid ah ayaana dadka xabadaha ay haleeleen waxaa ka mid ahaa dadkii xagga xasuuqa uu haleelay wiil meel gaari uu ka raacayo xaggan u socday magaalada guday yaa ka mid ahaa isna meesha dadkoodii ayn ogeyn run ahaantii ka mid ahaa dadka lagu xasuuqay waxyaalaha aadka u dheeraa wariya waxaa ka mid ahaa dadku ay aadka ula yaabeen maalinta dambe ee la aasayay wiilasha iyo aaskii iyo dhibka haddana xasuuqa labaad ay noqotay in la yidhaahdo lama mayri karo ay yidhaahdeen haddii la meydho sifo aan aada marisaan mayriga ah aan idhaahday ha la maydho waxaan waa haddii kale waxay dadka u qaadanayaan inay shahiideen iyagoo u diideen maxaan ku rahaa shahiidka xasuuq wadareedka waxaa ka mid ahaa dii culimmadii magaalada nin ka mid ah ayaa waxaa u yimid nin nabi sugid ahaa ciidanka ahaa uu ku leeyahay dad diintuna waxay qabtaa ruuxa aan la maydhin inuu shahiid yahay sidaa darteed waa inaad maydhaan oo nooc kaleoo culimmada lagu tacadi loogu geysanayo marka intaabaan kaga baxay anugu asalaamu calaykum abwaan bashiir xasuuqa qabri dahar 9 ayaa kasoo wareegtay maalin runtii waxay ahayd dhibaato badan shacabka ugaadeen iyo meel kasta ay joogaan murugo iyo xusuus gaara ku reebtay maalintani maanta maxaad ka odhan lahayd goobtan aan ugu baroorduuqayno xasuuqii qabri dahar 15 iyadoo si guud wadanka ugaadeen iyo uga jira xasuuq aan kala joogsi lahayn hadh iyo habeen kusoo dhacaya haddana maalintaas waxay noqotay 21 dhalinyaro ah oo inta u dhaxaysa aan ku celceliyay 17 ilaa 25 barqudh ah lagu wada dilay ma aha runtii ma dhici doonto mana dhacayso in intii dhiiggeenna lagu ciyaaro oo dil bareeda la geysto oo dadan waxba galabsan in la laayo in haddana la iska asturaado magaalooyinka la iska joogo runtii maanta inagu waan murugaysanna waana ilmaynayna waana owrkan uu inaga gubanaya dadkii dhibkaa inoo geystay ee caruurteenna xasuuqa u geystayna way qoslayaan waynu ku nool yihiin maanta dunida waxaa laga yaaba qaar badan oo ka mid ah inay maanta nool yihiin laakiin alxamdulilah siduu naftii warku sheegay haddaan wada garanayna meeshay ku sugan yihiin iyo meelahay kala joogaan iyo cidday yihiin hadduu axmed carab xabasha ku hadlay iyo tigray goojaam ka yimid ahaa iyo hadduu dhidi dhowr caada qaata ah oo ka qayb qaatay xasuuqa dadkiisa ahaaba waan wada garanaynaa maanta siduu naftii warku sheegay ma aha wax lasoo koobi karo dareenkayga murugo iyo dareenka bulshada reer ugaadeen ee dhacdadaasi ay ku reebtay insha allahu tacaala waana laga bixi doonaa ummadda reer ugaadeen yara dhammaan meel ay joogaanba tacsi waan uga dirilaha tacsi waan uga dirayaa dhalinyarada laga soo qabtay gobollada ugaadeen ee ardayda ahaa ee magaranaysaa waxbaranaya xabsiga intii la handaday weliba oo inay ka dareeraan xabsiga ka yaacaan loogu talagalay haddana xabada lala dhacay iyo faasaskii iyo dhagaxa lagu dilay waxaan ognahay dhalinyarada qaar badan oo ka mid a xabadihii lagu ridayay korkay ku dhaawacmeen in laysu soo ururiyay iyagoo dhaawacaho meel laysugu keenay isku meel in lagu dhaawac tirayay marka xaabada iyo lala dhacay iyo dhagaxyaan iyo bire in lala dhacay iyo wiilasha yararka marka aada iyo aad baawaa nagu tacsiinaya dhammaan dadku runtii shahiid bay ahaayeen mahmaah baa ahayd beri yeelaa hilmaamay urugadu la yeelaha uurkiisa kama goyn geyigeena onadaa laga xidhay adduunkee loo xidhay albaabada wixii aafa laga dhigay ma ilayn karayne dhacdo urugo reebtaiyo maanta tanna waa astaan kale waayaantii qabri dahar afarteeda geesootida ila biyoon gurin u dareeray dhiigwe waayaantii qabri dahar afarteeda geesootida ila biyoon gurin u dareeray dhiig badan
وأيانتي هو يدا إلمه هذه اللي قديلي عار إلمه يلقو جري تدك إن يروح أويا ولا جا إن لقى قنصة تدك إن إنه ضاري بأحد وأيانتي قبر ده رف وأيانتي هو يدا إلمه هذه اللي قديلي عار إلمه يلقو جري هذانا كنت وديباتو وأيانتي وأيانتي أوري هبلو أجوبهن عه أو هبلو أجوبهن عن عران لاحرة أسايدة هوس إلمه ده ودوجين واح كلام ده كنت مقرن يو تدك إيجا وحن لا هاي ugu bedel kago aan la oraahara waxa tii aan lama ilaaway walaa la sameysta insha Allah ta'ala ma ilaaway doona meel walba kusugin dibic walba oo dhigeena oo daadatayna waan xusuusanahay waana kula xisaabtami doona cidii haday nolosha isku kaanasinto ina geeridu kasoo degdegin cid walba oo ka qayb qaadatay ma dhacayso in intii dad la laayo masaakiin ala iska noolaado oo lagu dulqaato mushaharro insha Allah ta'ala meel walba waan gaarsiinna maanta waxa guul ah oo ku faraxsan ku farxaynaa iyadoo ay urugadaas iyo xuma ay urkutaaladaas in haysto waxaan ku farxaynaa meel walba joogna maanta inaan diyaar u nahay inaan xaqeyno iftiimino inaan toos ku sidno kuwi ka dambeeyay inaan hadaan inagu awoodeynin inaan soo qaqabno guriyahooda ugu galiyo meelaha ku raaxaysan inaan ka soo dhex qabano inaan ku kalifi doono in ina duweynaha meel looga safri karin kuna dhex socon karin duweynaha inaan noqono inaan tukaan baarle meel walba lagu soo qaban doono ma dhacayso inuu dambiilaha xasuuq geysto iska dhex socdo dunida السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج كاني حسوق قبر ده ريان برتمها كججرة أبوان ذوي بدنيين إن هذا نوع حن كسر وين هي أبوان جوليد عبد حكم أبوان ما أنت حسوق قبر ده أو كوبا كان مانتا عشان يتمكن نوفين بس قال سنة لقيت شوقه حد مانتا أو قلت لك عشان مناسبة دينا. أرتا تعدي ذي اللي بعتذا إيو جمعت كوامد شوكته هذا إيو هريبة. هذا ما أنت وحنا السجارة وحسن وحوي وحسوقي مجال هذا قبر الدهر كدعي ده كان اللي الدلي إما تقن تعد جلوجي استي دب كلوجي استي كوا شال ككشرة إما تقن هذا الله دلميه أنت ما تقن دبنا إدل وحنا كهجم إن جوبني من كل جد أنت دعوة waxaan ka gamay inaa gobnimo kaliyad inta gudinaga ma taqaana maqan waxaan ka gamay inaa gobnimo kaliyad wax kasto caawada u hino geystana waxaan ka gamay inaa gobnimo kaliyad inta hadaan ka yimaado kulay gumeysigu horeyna waa ma taqaana kigeeyeen u joogay hadana geeyeen u joogaa intu joogana guubabada iyo gabayada iyo ma taqaana baroor diiqda waa ma taqaana mid markasta ina furan hada waxaan halkan ka soo jeedinayaa gabay kaasoo magaciisa la yiraahdo Tacajab runtii markaan akhriinayna ma taqaana meelo badan taaban doona idinkuna aad halkan ma taqaana ka garan doontaan waxyaabaha iyo siyaabaha ku saabsan yahay waana kan ninkii aan dunida ka tagin ee wax badan taagan subaxdii timaadaba qiso togasho saaraaye farxad buu tahashaanba muru ka taagroone aniguna tabtaas baan arkiyo Tacajab xog weyn toomihi dhulkeeniyo kobtay dirintu noo taale tigreegayo wayaano wuxuu tamar ku doonaaba hadba tuu khamroolaha waxay talo u dhiibtaanba kullamaan tamaniyay waxay shalay taageen taalada ma las loo dhisiyo beenta lagu taamay walee tuuga keenay u jigjiga kama dhex taagnaato adduunyada goortii la tiray taarka la afufo toobada goortii la xiray tiirka laga saaro turaabtiyo markii lagu sugnaa dunida tuurteeda qof walba ruuxu tooska u jiclaa yu la tagi meele kufri malak tumati ninki tooska ugu ooyay taxsiidiisa galkay ninki 10 ka jeer loogay culimadu siday tiri amay tabisay diinteen inuu tagi cadaab waatu aan uba dhe adawuhu markuu tamar gabe loona turuq sheegtay yu qurbo joogintu u tagay taagna uu biday haya sheeqaarkay u teecee uu tigir gooyay dhulkeen iyo markay tageen goob xabadi taalo tusmadii agoomaha unbu cadaw ku taagay tamar qoyska aan lahayn unbay turuq ku boobane kulkaas ta cabgashada la oran tuugta gabiyeedii kulkaas ta dubaad iyo labadii 10 ayaamoode kulkaas ay xaqiiqada u tagin oo runtay toogane taxiya maama hor taxiya maama hadaan hogo tusaaleyo ruu ayrin kama tagiyo ruux tabtu yahay Ethiopiaana tilmaanteedii hore unbay waliga tagnaan Ethiopiaana tilmaanteedii hore unbay waliga tagnaane gumeysiga iyo kuwi u tagay waa un laba tuuga inkastoo been iyo tabshaan sheeka 10 nooc hadana xaqiiqada markaan uba tagnaan toos kugu sheegno tacadi iyo dilba ku badan gabi turaabtii runo toogba weeyaan weer kale tahay haarantuna tifiyo yara tacabnin maalaay ninkan taliski yaq balin nacab ku tuumaago tusmadii inuu dagoo la waa nabad ku taama tu kale ka daran ba jirtoon haatan soo tabine wabi iyo togba xira istiri ayda soo toore kulkaasay tabarucaad ka sugi tuulo ruux yimiday kulkaasay tumi iyo taanaba ka jaran koombadii tumane watoogsiba weebi lagu dhistaa tacajab weeyaan watoogsiba weebi lagu dhistaa tacajab weeyaan taariikhaha dunida mara
وميدان تجينه وميدان تسوبينه أنتو حان قلينه عدو جي ترابتين نيمت عدو جن ترابتين نيمت إيه بحسي جتاعن سيد محمد كي توجن شري إتر تري وافق مقتل كي تماتي كهره إيه وتري واي هل جنب كتاعن أدلكو صوت حنان شري إنك استانا توصل وجهه لنتو شعبي قدونه رارته تسقادي أنلف قوش نوت مدة شعب تاجر سنبه شيو قام ترابت على تري وجمستو وحبو تاجنا لجرهون تعب كينو وعيدي تعب كينو وعيدي إن معذها تجني قريب نوت مادي ود يتألمو يعني سنة إنن وقتنا ما هي تلبين تجرين إنتو ملكيو إنو تاكن نقاط وتوان دعينا مرنبة تهبقلي وتوان دعينا مرنبة تهبقلي هاي إن هو كتقدر هل كان تاجنا هي مانتا معذها تكتجن كوا أنت كوا الديني مانتا أنت أبهر هاي صنيع عيد أنت ربي عليه شوحنا هرمود نقطه تروح جوشنا تفرجي ويانها انشرن أنا طرق شكتي أنت جبر إذا تبعده ولا تهبق لي المية السلام عليكم طا وضيال وحن سوق الناي قنتي يا جب جودي أما وحن كوجر رقيبي وجود بيجي برنامج كنا ماتا أنا أقوم بعد الرأي ما أنت حسوقة قبر الدهر أو كبيجان شن يتبقى نوفين با إن برنامج كقف يلا با يعني كسوق جب جبين هنا و جوب جوجي وخضر عبد القرح وكمدة جوب جوجي ياشي حسوق قبر دهر خضر محقق سوق بلاد. أرتون تنتي إيطاليا لو كان هيسو حسوق كان كي كبار النقمة كي ود مين النقمة معيو سيد حقيقة ده. أنا وح قط على مر والبا. أما تبع عضو جوميس وينو سميدات كم تغنى سوء أسو بدلو أما أوبا بيجو إنه مر بقراك أو فلك أو كرات. إسلام أنت حسوق هذا ندي بقول نقمة. وحابها سيس عليه عندي كرا. متقن أي باب أنت نيمان ليه هذا صدق وحياة ورد عليهم تعرف كيف تبغون نقضه كو ويش أول إسنتريو أنت كو هذا عدو قاشل ود المدور أول لباتن بريا أو سلامر كان عن غير كريم كتير ده حنون سناين حلا أي متقن أي لبقول عهايو وما قال قبل هردري قيد لا هين وما قال أذبو كل شيء سدي ساعات ولا مرة خلنا ولا بقول يسوق رضا كذا قبلنا يا أسكرت إلى أن يسوق أتقانا سويتش كويتش ما أنت اسمان أنت بقول مروي والله رنتي أنا يا تباب هذاي كويلة باتن بيتردد أهين حياها مخصوص تي ما تقنعي أنا مرة بكبك يوم حاوي سيدنا فطور هذا الشيء وكذا إن لبده بل ولشان سيسن شيرت أنو قنن أما ده كي علاقات يا شاي كوس ولا هنقالك ولا درو هلا دقو تتدان ديك استعينين ملاك نقملها إسلام مركز حضرنا حوار وضعية دلو سميي وشان لحلح لسوقين هاي قبرية وحي وحمد قانا مسكحيانا قلوبتين كاتر مدعونتا مالها إسلام حسوق كاسو كلا وكان عاي فالشيا شمبري كدب وحل كالحالة انتصوك شعيدانكو هاي وحي جدي تشوقين شرديلكو سميين حنتدي تالي سدي تكان اوكم إذا كوي ألاب تالي راشنكو دادكا هاي قبين dadka ay hantida ka baabiyeen waxa kamid ah hadii aan soo qaato minut maxamed xasan goox oo laba dukaan oo sidiisa laga gubay saxan abdullahi sida salaam laba dukaan baa laga gubay abdi xasan abdi arufi bakharo sa salaamida bani abdullahi oo iyadana maqaahi iyo dukaan bakhar ay u taalay isla maanta naftirkeeda shilaabo waxa dhacay nin la yiraahdo maxamed xareed lixito nefo oo geela u leeyahay in la laayo marka wax gabiga guud ahaan ba ogaaday ka jiray baan dhigaraa xasuuqan walina aan koobin siyaas socon doona ilaa dadka duligan saaran iska dul qaadaan in yar baan ku soo gabin lahaa oo ugu soo noqday oo raadinaa dadka xusuusiyo xasuuqa qabr dahre maalintii si oo maanta ku beegan buu uga duray maalma xasuuq laakiin و كفر بدني هي قبل دهري يوم قبل ما بقى ذي كمية حسوق هكذا درن أو كحن حن أو كفر ما بدن باخد عي وحاول حسوس ناو وذا أجن هي أو إنتي نسوق قاعدين إنتي لوجس كي حسوق وردر أو كذا عي ومال ولا بكذا عي ده حبور وكذا عي جودي تك تك وكسعداء شيء لوجين بقى سوى لما قالك لا يو كذا سعداء أو حتى ما أنت كسعداء ما نقول بميل لقى صوب حنايا أما كذا كم حن ربينا حسوس يو حوي ده كي نوع عاسها تصالحهم هذا قبل دهر سوقات ماشي حسوق ما أنت شيء لو كذا عي dalinyarada yar ka ayin geenantii la soo ururiyay lagu googoynay hilibkoodii iyo hilibkooda lagu googoynay maanta dalinyaradii dadba jooga oo looga dhigayay Itoobiya inay wax fiican tahay oo la rabaa in la majar habaabiyo taariikh ahaan dadka loo habaabiyo waxaan u sheegayaa dalinyaradii dadka iyo bulshada reer ugaaday meel bay joogto warax maar waati
كما هذا إنه ويل يروح شقيه يعني أنا إيش وادرست أي أسامة عليه هو إنك أو لقى يا بابي إنه تذكر نجح أحمر واتي كهذا هي مانته إيه لو في عندي توب يتيبه كذا بس صرت جاي ما هاي نقول له ترو لباتن ويل لباتن يكون ويل ولا يراه تضبي تمنشر إلا لباتن يشنشر ولا حيسو إسكو ملكو جو جويو مانته نمت كو إسكو صادر وين يده لو في عنيه روح إليه وفي عنيه واقوي هذا أحمر في عنده مركب واتاس واتيق بدهر نقول حسوقي ورير نقول حسوقي جذي نقول حسوقي قلادي نقول حسوقي مانته نقول وده مركب ضد كي واحد كله منا هكله منا يعني وناقل يدين كل شيء من إثيوبيا إثيوبيا العصب إثيوبيا معصب وأيديهم حمر بدل ما قال أحمر إثيوبيا العصب إنه من الصومال عصب نقول ما دعيس وأحمر وأيدي وتكره وأسقي وأيجو أسوته وأسكو أو أسكو المقال قال دلي مستدي بينه حسوق حيان مركب حيان لين كدقين واحد وناقصن ويليارو لغوسة مي براين وش لغوسة مي يوم مسكح دي سيلا دوري أو إثيوبيا أنا هاي إثيوبيا وناقصن لي وإثيوبيا متهيد بالنا ولا لو إثيوبيا متهيد بالنا أدار كابو هكان كشاكين إن هذا هو حوالا نجا أمير قبنا هو اللي وشدوا لنا نجا وحصوص بدن إن شاء الله تعالى من اللي بدنا من داعس إن ليسك اللي هو واحد ذلك اللي وسمي وهجاك نجا استجال برنامج كاني مانته أكو صعب سنة حسوق قبر الدهر أنت أي نوع جهاد أمانة ضا وضياشة أقعدين توانتفاع وحن لنا هاي ما أهين قبر الدهر أو كليه ما أهان دون قبر الدهر أو كليه أمان قبل الله أقعدين يحسوق ومدي جوكته هل إيه بين كرعة فلسيشن إيه تبقى نوفيبا أو مانتها كوب بيغاند أيام أسوقا دانيحا سوقا قبر دهر إنتان كو كل مدونو برامج كان مدلا مدأ وانيقو أسكري عبدالله إيو أمانبا إيقالا قيب قاطياشي برامج كينا مانتا إيو سو دياريها برامج كو عبدالحكيم مرسل وحان ندكون آفين سيداس إيو ولي بنا يعني لو بني كاميرا مانكا برامج كا سيدا حب سميلة وحاقيا وعبدالحكيم أمان بوحان ندلين هاي سيداس إيو قول إيو قبنيمو حلقي مصيبة قبر دهر انتراهي ديق حول نقطة مكو حساب لي حفظها كرورة مصيبة قبر الدهر حنتراه